الحمد لله ثم الحمد لله إلهي ومهد سكره مهدك وبعد إلهي بيوسوك أنت سبحانه وتعالى مهد الله بعد دزويني ري بلان بلا
ila i re blukuro ila i yo re re bula hagar ila i lebili ila i bolog inti dawa ka umadeen oo danahoodi soo baajeen ya mahad labaad iskale soo dhawaada aninin cusuban oo nila bari mihi aninin cusuban oo nila bari mihi oo duqay intay ka hormaraan la dhaayaan heblo waan wadnaa ninkii magaalada shantana madax ka ahabaan yahay oo haddana mar labaad u soo ololay kursigii mar labaad inuu ku soo noqdo dadweynihii reer balanbala kuurood u soo raadsaday safar dheer baan ka umaanay cabdigaab baan saa ka soo bilownay haddana ilaa iyo bloggaan u soconnaa caawa inta balanbala baan baryi gaariya waan iska fasixi wiig idil baan joogay guryahan geli doonaa cidahan umaan doonaa soomaali maxay ku mahmaad hadal badan haan ma buuxi aadan weyli inuu socdo oo kursigii u halgamaayo oo dadweynihii reer balanbalana kuurahoodu soo doontay kowdhaha reer balanbala nin laga xigan ma jiro nin kastaa kursi u soo doonan nin kastaana ka baryo kuurahooda dagaal ma jiro cay ma jirto anigii waad ogsoontihiin baan u malayn kambeyn baan soo galay ebedkee meel aan ruux ku caynaa miy aragteen nin kastaa kuurihiisu waayarka uu iska raadsan walaalnima ha la muujiyo kalsooni ha la muujiyo anigana isoo dhisa cali bunowna soo dhisa mid baan iskugu imaan doonaa waan daalannahay hataa saaka gaarisyaa kamaana soo cabbin laakiin haddii danahaygu unbay wadan soo ma waxaa intaa gaaji iskugu reeba danahaygu unbay wadan danahaygana waan wadan aadan wayla wuu socdaa xaa waxaa wey haddaa meelaha ka maqasheen waxba kama jiro aadan waylaa ni hortaagan wuu nii imaani xaafaduu niigu imaani kuuruu ni weydisani walaalnimu niigu umaani kalsoonimu niigu umaani gacmo furan iyo weji furan baan raa inaygu soo dhaweysiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin magaalaba magaalada ka dambe aan umaad aad iyo aad baa liiga soo dhaweeyey maanta waxaan islaa shan sanaa madax ahayd show dulduleelyo badan baa qabtaa laakiin maanta maxay i tustay inaan dulduleelyo aan qabin kunoo waa lisaan si kadan liiga soo dhaweeyey ooyaa saan si kadan liiga soo dhaweeyey cabdigaabaa saan si kadan liiga soo dhaweeyey insha allah hadduu ilaahay ka raali noqdona kuureeya saan si ka fiican baan daaya inuu u do-o si roob ahaan uu u do-o laba nin oo walaalay baa ila taagan naceeb ma qabaan foolxumo ma qabaan qaarkood inay u quraxsayiin baa u malayn waa wiilal yar yar walow anigu way iga sii daa yar yihiin la arkaaba intaan ordig inay ka badan ordi karaan way iga yar yihiin waa walaalahay nin kastana walaalihii unbuu dhex mari naceeb ma jiro nin kastana ha la soo dhaweeyo nin kastana markuu kuurihiisa weydisto nin alla ninku u rabo ha siiyo ninkii soo galona waa nin yaxye eh maanta nin kale meesha ma qaadanayo nin yaxye unbaa qaadan balanbala mb ninkii maanta qaatana waa nin cawdaaq eh laakiin midda noogu daran waa geedka weyn aan hergelayno geedka weyn aan hergelayno salkaha ka goynina cawdaaqoo geedka salkaha ka goynina cawdaaqoo geedka salkaha ka goynina
هذا أصل كجوجيسي نمال أمانة هين يا كشلا إن دونتا وعبا هذا يعني قد يرينين في بلامبلا أدي أد بدون ما سنتهين وطن وين سوقيسا لبلي إلى بلوغ عن سوقيان أنا وانصون نكون قريها وانسك فسحي وانبريني إلا يويقنا وانجوغي أدار هنا بريب برسان ويري برسان كوكرا دلقينا ودقي كولي ولا هلايان بالعانة ولا هلايان لأن يرت نفاس لسينو هلايان قبلها ولا هلايان وحي أد قوانا أد بوشيغن وحي أد لغا بوكسين ولا لغا بوكسين هربانا وصعونينا ay waad ku ma sentin soo dhaweyska ay soo dhaweyseen ade ninka saindis waxa uu ku arkaa waa u maleen an inta ka badan fariin nimo taabanay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo soo dhaweyska ay soo dhaweyseen kalgacaylka ay soo dhaweyseen iyo wanaaga ay soo dhaweyseen taama furka ay soo dhaweyseen iyo aad oo la mujboonaya ربالامبلا وعلى ما سنتين وعلى ما سنتين وعلى ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله.